si aad ula socoto mar walba warbixinada iyo dhacdooyinka ka cusub Soomaaliya iyo caalamka. Halkan nagala saaxiib, waxaan kuula diyaarnahay warbixin, warar, barnaamijyo iyo dhacdooyinka ka cusub caalamka iyo Soomaaliya. Balse nala soco, follow-na soo dheh muuqaaladan halkan soo gelinona nagu dhiirigeli halkan kala soco mar walba warbixinada xasaasiga ah ee maalinlaha ah. Mahadsanid. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa ay dib ugu soo celisay dhalinyaro fara badan oo tahriibiyaal ahaa, kuwaasi oo muddo ku xirnaa xabsiyada dalka Liibiya. Dhalinyarada tahriibiyaasha ah ee la soo celiyey ayaa tir ahaan waxa ay gaarayaan 97, oo ay 5 ka mid ah yihiin haween oo dhowr sano ku xirnaa xabsiyada ku yaala dalka Liibiya, halkaasi oo ay ku haysteen kooxaha dadka qafaasha ee magafiyaasha. Dadka la soo celiyey oo u badan dhalinyaro oo isugu jira rag iyo dumar waxaa garoonka Aadan Cabdulla International ku soo dhaweeyey wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tahriibiyaashan ayaa diyaaradda ay siday waxa ay waa barigii hore ee saaka ka soo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulla International, waxaana halkaasi soo dhaweyntooda safaf u galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ugu horreeyay wasiirka arrimaha dibadda Cabdi Saciid Muuse iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dhalinyaradan qaarkood ayaa sanado waxay ku xirnaayeen xabsiyada ku yaala dalka Liibiya iyagoona la kulmay tacdiyo fara badan oo ay ka mid yihiin jirdil iyo hadadaad. Dareenkooda lama qiyaasi karin maanta markii ay arkeen iyagoo dhex taagan dhulkoodii hooyo qaarkood ayaana ceshan waayay ilmada. Qaar ka hadlay wixii lagula soo kayay intii ay ku jireen xabsiyada dalkaasi Liibiya ayaa sheegay inay dhibaato fara badan la soo kulmeen. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya dareenkooda. adigoo Soomaaliya dadka dadkii aad baan ugu faraxsanahay meeshaan imid Soomaaliya. Waxaan u sheegayaa in ay mar walba qani ay tahay, waayo maanta anigu Soomaaliya ka tagay dalkayga waxaan haystaa dal ciyaar ciyaara, laakiin maanta waxaan ogaaday in aan muwaad Soomaaliyeed oo dhab aan anigu waayahay. Waxaan u sheegayaa dhalinyarada ku fikiraysa ama ay taariiba ama ay dalkooda ka tagaan, waxa la dalkina wax idhidhaan tahay majirto. Soomaaliyana aan walaa tahay ayaan leeyahay federaalka oo nimaad aan neef kale jumel dhaqanka Soomaaliyeed. Wallaahi ma ku fikir karo meel aan dareemaya inaan ciidada hooyo ku taagan inaan dareemaya, waayo weligii Ismaaliyeen adigoo Soomaaliyeed u daajanay noqonsa. Arminta kale waxaan dhalinyaro xabsi ku xirnay 2 sano Liibiya galeen, 2 sanona xabsi ku jiray. Maanta dowladda Soomaaliya darteed ayaan anigu xorriyadeed u helay, aan gaar ahaan haddii aan xagga siyaasadda iyo farageliyan anigu rayhaantayda. Waxaan leeyahay Soomaalinimo ha noqoto, waayo Soomaali kala go'naasheeda ayaa wallahi maanta taala dhigtay. Anigu waxaan isoo jeedaa reer gobolka gobol maamuleedka Soomaaliland ayaa anigu aan kasoo jeedaa. Waxaan leeyahay sinaantina uma baahna, inaga ayaa u baahan midnimada. Maanta haddii min la noqdo dhalinyaro badan maanta farxad baan dareemayaa dalkayga hooyo kusoo laabtay. Farxad baan dareemayaa, aad iyo aad u dareemayaa. Markaas adigu 100 qof ilaaha 100 qof ayaan ahayn. Jeel baan intaa ku jiray, 2 sano ku jiray. Dhalinyarada macnaha ama tahriibi doonta ama macnaha u haqaltaagaysa dalal kale yaa ka joogay baan dhihi lahaa meel macnaha dalkaaga hooyo meelo kuma dhaafto. Xabsi baan intaa ku jiray, madaxa naga garaacay intaas 2 sano. Wallaahi Liibiya Soomaaliba kala badh bay qabtaa, Soomaaliba kala badh bay qabtaa. Marka tacadib aan inaba caadi ahayn ayaanu kala kulan oo jilli oo xabsi leh oo habeen iyo maalin lagu jiray. Anigu sanad baan ku xidhnaa, sanad baan ku xidhnaa, 2 sano iyo 3 sano ku xidhnaa way marayaan. Dad kale way jiraan, haa way jiraan, way jiraan. Wallaahi meelaha macnaha lacagta la iskaga qaado habeen iyo maalin waa lagu garaacayaa, adoo lacag bixiyey ayaa naftana lagaa jiraya, meydku saas isaga rasiisan yahay. Qolka subaxdii markaa soo kacday
كوي هرجيسوي صباح دي مركز سوق عدد حريرها قاميت كساسوي يلا مركز تاس هذا المرة أرتا والله ترين كي جمعت الله قمش يكين كرا وايو لبستن ايو افر بلود بان جل كتري كارهان انو نين كسو جيدة سومال ناندر بان هاي هنو قو آنكرا عقون دل ايه داد ايا كو كالبرتين جل كا دل ايه داد ما انتنو حانو قاد اني سومال لان اينا هاين دل ايه ارقم مامل قبل ايه اوت مادا سومال ايه هوست مادا وايو دي وادي اينا هوست ايمن دي ايقا ماي سو ملحوين هاي قاسانا ايقا سوطاري ماشا دي اينا دادالي وحانا جالا ملحوين هاي قاس للي ربضان او ماشي قاردي إن الأيود دارن وهاي ماشي كسران هي نشعل هاي شعب كصوماليات يو حكومة الصوماليات بوان شلامية يو يوين كصوماليات وحنا اللي هاي ليبيا ما تزيد يهرمها لأن يردي وحوي لعق يو نفي مال بوان يهرتي وكان حوي وحنا بحنا يدل كي جينا المال كشنا وحنا وقبته الحمد لله والله تماما دريم ما يقعد قلد على عبد الله ده قرنك بالله والله ودن كليبيا يعني بدن كسر لي باتي سنة نحبس يوم على بدن يرئيس الوزراء هي رمان سفير كسومالي سفير إبراهيم وآد لو كسر ده لو حبس يدين نقص أساري وآد هل كنوا جماعة علينا يو والله ليبيا وعمل هذا ياتو لبدن وعمل ده بينه هداد قش سادو كبحدة هذاك تاي قف والباب أنا ما أنت اللي يرد سادو جديد وترد بدن ويماتي إن والله رفعت لباتن كل شني طبعا كل قف قوي يا راشني تبون كل جسوا غادي حوشش كوا ملا دول اللي بدن والله واحد دريمي كري ما أنت شعورتي سعبري كري قف كيس عمري ما هن مال وحلو جسوا كوبي كري هل كلمة دي اللي بكلمة ما هن دد با كوعور يا مي دد با كل انت دد با لودي كواي والد كوني كوح بهلن ما أنت يبان حوشش كوا جسوا تقنا يقو مي دي يسكو جرب بالكي مد اللبات حبسية دي با مالك استقليني با حوش ونحن لجسوا قبني حبتي ربا والله خلصني الشنبلوت بين حبسيه ليبيا إلى ليبيا تريبولي إلى حوشش كود حي مر والبابات قالنا إنه على الجسوق قبنا يرفاد الدنيا الله سوق كلني لكن عاد وحن ما أنتوا كفر حسنا إنه دول كي جوه يا هل كان ماشي عن كبح حياة ما أنت دي بانو كسر لابتو أنا قا تركة نسوي يلا ده دركت يا بس ودد عريا ما يلا سعدان لكن هذا الدولة الصومالية يرمان أيامتا هي سفير إبراهيم بعد قوم هذا علنا يا يوريا شرفت الله هل كان كسر دوي عبد السعيد موسى وسير كارمه دي بدأ ورا ليارة ده كسر دوي قرون كديار ده هذا عبد الله إنترناشنال ayaa halkaas warbaahinta uu kula hadlay waxa uu sheegay in dawladda federaalka ee Soomaaliya ay dadaal hoogan gelisay sidii dhalinyarada dib loogu soo celin lahaa dalkooda waxa aragteen muwaadiniin Soomaaliyeed oo boqol ku dhawaada oo laga keenay dalka Liibiya kuwaas oo markoodii hore ka cararay xasilooni darada iyo dibka ay ka cararayeen laakiin dib ka badan kala kulmay meeshii tageen waxaan u maleynaa inay yihiin qoboro tahriib hadda waraysataan ayaga qoboradii ah dawladda federaalka Soomaaliya sida ogtihiin waxay dadaal badan gelisay sidii maxaabiista meelo badan oo caalamka ka mid ah ku jira iyo dadka dhiban ee wadamo badan ku dhiban in wadankooda lagu soo celiyo hawshan hawl socotay waa qayb ka mid ah last sanooyinka la soo dhaafay Maryan iyo teamka wasaaradaha ka shaqeeya hawshan bishii la soo dhaafay madaxweynaheena wuxuu la kulmay markan turki joognay madaxweynahooda waxaana ku heshiiyeen inaan hawshaas dardar gelino hadda waa racaan waa raci ugu horeeyo intii maaragtay covid ku dhacay dad badan oo saas meelo badan oo kala duwan ku xiranna waan soo celinahay hadii ilaahay idmo idinkana aad u mahadsantiin soo dhaweyntiina laakiin waxaanan ku dhiirigelinaynaa dhalinyaradeena inay wadankooda energy iyo xoog geliyaan siday uga qayb qaadan lahaayeen horumarka iyo shaqo abuurista annagana waxaan laga rabaa inaan ka shaqeyno xasiloonida iyo inaan uga dhigno wadanka wadan ay dhalinyaradiisu joogi karaan oo qayb ka qaadan karaan horumarka wadankooda wadankaaga meel ka mudan ma jirto aad ama mahadsantiin wasiir waxa jira meel ka mudan in toorinta deegaanadu laa ha soomaa ha way saas way ha waxaan rabnaa 97 la keenay maanta soomaa 97 la keenay sidoo kale halkan waxaan rabnaa inaan uga mahadcelino hay'adihii ka qayb qaatay
hay'adaha dawladda ma ahan hay'adihii kale ka qayb qaadatay sida IOM iyo UNHCR iyo qoladan midowga Yurub oo dhaqaalaha iyaguna qayb ka ahaa. Aad baan uga mahadcelinaynaa dhammaan. Waxa uuna sheegay in madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday ee farmaajo uu bilooyin ka hor mas-uuliyiinta dalka Liibiya kala hadlay sii daynta dhallinyarada nuumaanta dalka dib loogu soo celiyey. Halkan kala soco mar walba warbixinada xasaasiga ah ee maalinlaha ah. Mahadsanid. Cabdulaaxi Deg, Baydhabo.